السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال كسو دوادا برامشكا فلانقينتا عيارها برامشكا حنكو ايجي دونا عيارها دعايا اسبوعا نقصو آدان مانت سبتدا وبرتا تاريخ دونا اي تهاي تضوي اللواتنكا بشا أغسطا kulanka horeeya wuxuu dhaxmari doonaa kooxda Southampton oo gurigeeda ku qaabili doonta waa Southampton oo gurigeeda ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka ayaa soo galay labada ee barka duhurnimo ama labada ee barka galabnimo saacadda geeska Afrika kulankan ayaa ugu horeeya horyaalka Ingiriiska ee la ciyaari doona maanta Brita oo City ah Man United ayaa waxa dhaawac kaga maqan saddex ciyaartoy walow aysan tabi doonin saddex ciyaartoy balse waxay kala yihiin ninka liyaada Williams ninkii ayaa sidoo kale Billistry iyo Lindelof kooxda Southampton waxa uu ku sheegi doonaa saddex laba ciyaartoy ay ilaahdee labada ciyaartoy ayaa kala ah ninkii yiraahdo Broad iyo sidoo kale ninkii yiraahdo Livermento labada ciyaartoy ee Southampton ka maqnaa doonta marka aanu eegno labada kooxood ayaa ay wada ciyaaray kooy aan yiraahdee 23kii aan yiraahdo 22kii kulan u dambeeyay kooxda Man United ayaa badisay 11 kamid ah halka 9 mar barbare ay galeen 2 kamid ah Aston Villa ay badisay walow kooxda Man United aysan ka badin sanad seasonkii la soo dhaafay kooxda kubadda cagta Southampton labadii kulan ee la ciyaartay seasonkii la soo dhaafay waxay ku dhamaadeen baraja hal iyo hal ah balse kulanka ka horreeya ayaa kooxda Man United 9 iyo eber kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Southampton kulankaasi oo dhacay 2 bishii Febraayo 2022ka kooxda Man United ayaa kulankii ugu dambeeyay ka badisay kooxda Liverpool walow labadii kulan ee ugu horreeyay ee horyaalku bilaabatay labada kulan ee guul dar ka soo kala gaartay kooxaha Brighton iyo sidoo kale kooxda Brentford Man United kulankani oo ah kulankii afraad ee ciyaari doonta ma badi doontaa oo ma sii wadi doontaa guulaha ee guushii ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale waxa dhici doona shan kulan oo horyaalka Ingiriiska ahi oo soo wada geli doona isku waqti waa shanta galabnimo waxa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo Everton walow Everton aysan qaab ciyaareed fiican ku jirin xagaagan hal kaliya ayay daro galeen labadii kulan ee horeeyay waa laga bidiyay sidoo kale Brighton iyo Leeds oo ilaa hadda dhinacooda dhulka la dhigin ayaa kulmi doona kulankii afraad ee horyaalka Ingiriiska la ciyaara xagaagan xisoor aan ilaahay xil ciyaareedkan Brighton ayaa laba mar badisay mar mar buu gashay sidoo kale Leeds ayaa laba mar badisay mar mar buu gashay inta badan dhibcooda ay labada naadi leeyihiin Chelsea oo kulankii ugu dambeeyay Leeds ay saddex eber ku sul daartay ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Leicester City oo qaab ciyaareed fiican aan ku jirin Leicester ayaa labada kulan oo dambeeyay laga bediyay walow kulanka hore ee barbara ay gashay ayaa ayadoo leh hal dibic kaliya sidoo kale Liverpool ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Bournemouth Liverpool ayaa raadinaysa guushii ugu horeeyay ee gaarto xil ciyaareedkani kooxda Liverpool iyo Bournemouth ayaa wada ciyaar doona walow kulankii u dambeeyay ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga bediyay kulankaasi oo ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii ay ku booqatay garoonka Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ka maqnaan doona dhowr ciyaartoy sida ciyaaryahanka yiraahdo Alex Oxlade-Chamberlain kalaha oo goalkeeper ah sidoo kale waxa ka maqan Jones sidoo kale waxa ka maqan Jota Kanate Matip Keita Alcantara waxa ku maqan ganaax ciyaaryahanka yiraahdo Nunes oo ganaax koonkii labaad ee ganaaxiisa aan ciyaari doonin markay la ciyaaraan Bournemouth wili waxa uu seedhaman hal kulan oo kale inuu seego horyaalka Ingiriiska kulamada kale ee la ciyaari doona ee horyaalka Ingiriiska waxaa ka mid ah kooxda Man City ayaa Crystal Palace ku soo dhaweyn doonta gurigeeda Etihad Stadium labada kooxood ayaa ciyaaray sanadkii la soo dhaafay labada kulanba marna barbarna ayay galeen oo waxa lagu ciyaaray garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee yiraahdo Selhurst Park kulankii kalena wuxuu ka dhacay Etihad Stadium halkaasi oo Man City lagaga badiyay laba gool iyo waxba sanadkii la soo dhaafay Man City wax dhibic ah kama kaliya waxay qaadatay hal dhibic ayay ka qaadatay balse Crystal Palace ayaa afar dhibcood ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddana eegno labada kooxood ayaa ka maqnaa doona kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa ka maqnaa doona ninkii yiraahdo Laporte Grealish Philips iyo sidoo kale Ake sidoo kale Crystal Palace waxaa ka maqnaa doona Patland Makata, Tomkins iyo Nicolas Ferguson kulanka u dambeeya ee soo gali doona maalinta Brita ah waa kulanka Arsenal ee la soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Fulham Fulham ayaa qaab ciyaareed fiican ku jirta Fulham ayaa leh shan dhibcood ayadoo laba kulan oo kamid ah Brighton gashay kulanna ay badisay kulanka u dambeeya badisay waxa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Brentford Arsenal ayay u safri doontaa Arsenal ayaa qaab ciyaareed fiican ku jirta haddana eegno labada Arsenal ayaa saddexdii kulan u dambeysay badisay
iyadoo 3,000 horyaalka lagu furay Arsenal ay ka badisay kooxda Crystal Palace, sidoo kale waxay ka badisay kooxda kubadda cagta Leicester City, iyo kulanka u dambeeyay ka badisay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Arsenal ayaa haysta rikoorka 900 ee horyaalka sidoo u bilowday 3,000 ciyaartan oo badisay. Arsenal oo kaliya waxaa dhaawac kaga maqan hal ciyaaryahan oo la yiraahdo Nelson, waa Reece Nelson ninka la yiraahdo. Sidoo kale kooxda Fulham waxaa dhaawac kaga maqan Wilson, Solomon iyo ciyaaryahan kale la yiraahdo Cabano. Saddexda ciyaartoy ayaa Fulham kaga maqan dhaawac. 12 kulan ee u dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa badisay 7 kamid ah, halka hal kamid ah ay badisay kooxda kubadda cagta Leeds, 4 kamid ahna Brighton ayay ku soo dhamaadeen. Kulanka u dambeeyay labada naadigood ciyaaraan waxay ku soo dhamaaday Brighton hal iyo hal ah. Kooxda Arsenal ayaa ku jirta kaalinta koowaad, halka Leedsna ay ku jirta kaalinta toddobaad iyadoo 5 dhibcood leh. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulamo kale oo dhici doona Axada oo 3 kulan oo kamid la ciyaari doono horyaalka Ingiriiska. Aston Villa ayaa soo dhaweynaysa West Ham, West Ham ayaa 3 kulan wada ciyaartay, hal kulan aan badin, walow aysan xataa wax gool aysan dhalin horyaalka Ingiriiska 3 kulan ugu horreeyay. Wolves ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Newcastle. Newcastle ayaa qaab ciyaareed fiican ku jirta iyadoo leh 7 dhibcood, 2 kulan oo kamid ah ay badisay ilaahay Aston Villa. Sorry, Newcastle ayaa leh 5 dhibcood, walow Brighton ay Brighton la gashay, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Leicester City. Nottingham Forest ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa kulmada dhici doona maalmada Axada ee horyaalka dalka Ingiriiska. Sidoo kale haddaynu eegno horyaalka dalka Spain ayaa la ciyaari doonaa kulamo kamid ah kulamada la ciyaari doono horyaalka dalka Spain. Haddii aynu eegno waxaa wada ciyaari doona maalinta Sabtida kooxda kubadda cagta ee Elche iyo Real Sociedad, Rayo Vallecano iyo Mallorca, Almeria iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sidoo kale kulamada kale ee dhici doona waxaa kamid ah Katafe oo la ciyaari soo dhaweyn doonta Villarreal, Barcelona iyo Real Valladolid, Espanyol iyo Real Madrid ayaa wada ciyaari doona, Casillas iyo Atletico Club, sidoo kale Valencia waxay ciyaari doontaa Atletico Madrid. Kulamadaas ayaa dhici doona Sabtida, Axada iyo ilaa Isniinta la ciyaari doona. Horyaalka dalka Jarmalkana kooxda Freiburg ayaa maanta soo dhaweyn doonta kooxda la yiraahdo Bochum, sidoo kale Hertha Berlin ayaa soo dhaweyn doonta Sabtida kooxda Borussia Dortmund. Kulamada kale Sabtida waxaa kamid ah Mainz iyo Bayer Leverkusen soo dhaweyn doonta, Leipzig ayaa sidoo kale soo dhaweyn doonta kooxda Wolfsburg ayaa raadiyay Schalke 04 ayaa la ciyaari doonta Union Berlin, Hoffenheim ayaa la ciyaari doonta Augsburg, Bayern München ayaa soo dhaweyn doonta kooxda la yiraahdo Borussia Mönchengladbach maalinta Sabtida. Kulamada Axadana waxaa ciyaari doona Cologne iyo kooxda Stuttgart, sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Werder Bremen iyo Frankfurt. Waa kulamada horyaalka dalka Jarmalka la wada ciyaari doono. Kan Talyaanigana kooxda Monza ayaa Udinese soo dhaweyn doonta, Lazio iyo Inter ayaa wada ciyaari doona maanta oo Jimcaa. Brito Sabtidan waxaa ciyaari doona kooxaha la yiraahdo Gromanese iyo sidoo kale Torino, Juventus iyo Roma oo ah kulan aad u adag. AC Milan iyo Bologna ayaa wada ciyaari doona, Spezia iyo Sassuolo ayaa wada ciyaari doona, Hellas Verona iyo Atalanta ayaa wada ciyaari doona maalinta Axada. Sidoo kale kulamada Axada waxaa kamid ah Salernitana Tana iyo waxaa ciyaari doona Sampdoria, Fiorentina iyo Napoli, Lecce iyo Empoli ayaa wada ciyaari doona maalinta Axada horyaalka dalka Talyaaniga. Kan Faransiiskana kooxaha wada ciyaari doona waxaa kamid ah kooxda AS Ajaccio iyo Lille ayaa maalinta Jimcaha wada ciyaari doona, Sabtida waxaa wada ciyaari doona Auxerre iyo kooxda Strasbourg, iyo Lens iyo Rennes ayaa wada ciyaari doona maalinta Sabtida. Kulamada ugu badan waxay dhici doonaa maalinta Axada waa Nantes iyo Toulon, Brest iyo Montpellier, Lorient iyo Clermont-Ferrand, iyo sidoo kale Nice iyo waxaa ciyaari doona Marseille, Troyes iyo Angers ayaa wada ciyaari doona, Reims iyo sidoo kale Lyon. PSG waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Monaco. Waa kulamada la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub oo aan idin sheegnay sida horyaalka Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo Faransiiska. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka subscribe saar, videodana like saar. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkanna.